kusoo dhawaada casharkeenii 23aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Casharka waxa ku baraneynaa Windows 10 ee ku jira qalab leh touch screen. Windows 10 markii uu ku jiro touch screen qalab, screenkiisu sidaan bay u egtahay. Programmada screenka ku saarnaayo dhan ayaa screenkaaga dhan wada buuxinaya. Oo sida aad u jeedo waa full screen tablet ama full screen mode agasha. Inaad ka shaqaysiiso Windows 10 adoo isticmaalaya computer ama qalab touch screen leh, computerada cusub, kuwa all-in-one-ka ama desktop-ka ah iyo kuwa loo yaqaan laptop, waxaa qaarkood ay ku yimaadaan touch screen. Taa waxaa sii dheer, qalab yar yara sida tabletyadoo kale waxa ay ku yimaadaan Windows tablet mode. Windows tablet mode-ku waxa uu ku tusayaa star menu-gi iyo computerka software-adii ku jiray oo computerka shaashadiisa wada saaran oo full screen ah. Windows 10 waxaa la sameeyay markii Windows-ka la sameeynayay oo la qorayay Windows-ka luqaddii lagu qorayay waxaa lagu daray in Windows-kan loo diyaariyo si loogu isticmaalo touch screen. Oo waa Windows u diyaarsan in touch screen lagu isticmaalo ayadoo markaas la sameeynayo ficilka faraha. Haddaad haysato computer laptop oo notebook ama computer desktop, Windows-ku wuxuu u muuqdaa sida caadiga oo ah desktop mode oo startup. Sidaan caadiga oo computerka u muuqdo ayaa waxa la dhahaa desktop mode. Computerkaaga haddii uu leeyahay touch screen, waxaad Windows-kaaga u isticmaali kartaa tablet mode adoo geynaya. Waxaadna computerkaaga u shaqaysiin kartaa adoon u baahnayn keyboard iyo mouse adoo isticmaalaya touch oo taabasho adoo isticmaalaya. Marka tablet mode-ka computerada ah, waxaa badanaa loogu talagalay computerada screen-adoodu ay aad u yaryar tahay, sida tablet-ka oo kale horesa uga soo hadalnay, waxa uuna ku tusaa Windows-ka iyo programmadii ku jira oo dhan ayaa wuxuu kugu tusaa full screen. Switch to tablet mode. Si aad ugu beddesho computerkaaga tablet mode, haddaad haysato computerada loo yaqaano 2-in-1 device ama tablet, Windows-ka waxaa la yimaada waxa la dhaho Continuum feature. Continuum feature-ka waxaa laga wadaa waxa uu dareemayaa computerkaaga sidaad u isticmaalayso. Markaas ayuu wuxuu ku sameynayaa Quantum feature-ku inuu computerkaaga kugu soo bandhigo sida aad rabto inaad u isticmaasho. Marka Quantum feature-ka waxaa laga wadaa computerkaaga haduu yahay computer aad kala fujin karto keyboard-ka iyo mouse-ka qaybta ku dhagan yihiin aad ka fujin karto muraayada, waxa uu isku dayayaa markii aad keyboard-ka iyo muraayada aad kala fujiso inuu Windows-kaaga u beddelo tablet mode. Haddii aad keyboard-ka iyo muraayadana aad isku dhajiso, wuxuu computerkaaga u beddelayaa desktop mode oo computerkaaga waa automatically recognized. Marka hardware waxaa ku jira sensor ah quantum feature loo yaqaano oo Windows-ku uu dareemayo computerka sida loo isticmaalayo. Aan isla fiirina sida loo sameeyo sidaas. Computerkaaga haddaad rabto tablet mode inaad ka dhigto oo desktop mode yahay, waxaad tagaysaa Action Center. Markaas kadib ayaa waxaa ku dhufanaysaa tablet mode. Markaan ku dhufto computerka sida ay noqoto screenkayga fiiri, waxaan soo niri tablet mode-ka. Markaad ku dhufato computerkaaga, programmada dhan iyo star menu-ga waxaa dhan waxay noqonayaan full screen ama shaashadaada dhan ay buuxinayaan programmada computerka ku jira. Waxa ka qarsoomaya task bar-ki iyo waxa ka qarsoomaya meeshan oo meeshan waxa la soo saarayaa wixii aad u baahneed oo programmada dhan ay kala soo dhaweeyay oo laga dhiga touch mode. Marka Action Center, tablet mode, computerka soo isku beddelay. Marka sida aad u jeedo desktop-ka hadda ma taaban karo, computerkan waxa la ii soo dhaweeyay programmadiisa oo dhan oo aniga oo isticmaalaya ficilka faraha ayaan farahayga taabsiinaya ama hadoo qalin wato inaan programmadan kii aan rabaa ku dhufto. Tablet mode-ka markaa ku jirto, computerkaaga starkiisu ma shaqeynayso, maxaa yeelay wixii aad starka heli lahayd oo dhan sida damitaanka oo kale, power-ka iyo setting-ka iyo meelahan shortcut kala soo dhigay si aad u gasho, waxa dhan waa la soo dhaweeyay oo waxaa laga dhigay hal mar kaliya arag. Marka haddaa meeshaas ku dhufato start, waxaa ku soo baxaya waxa ay yihiin programmada meesha lagu soo dhaweeyay iyo kuwaanba. Haddaad rabto programmada kuu furan inaad aragto iyo desktop-ka, haddii programmada ay badan yihiin, saamba u jiidaysaa oo dhan kanaad wade ay falaarta u socoto. Markaas wuxuu ku tusayaa page cusub ay saaran yihiin programmadaada. Marka tablet mode sidaan waaye. Haddaad rabto inaad ka beddesho tablet mode-ka oo aad u beddesho desktop mode, waxaa ku dhufanaya Action Center. Tablet mode-ka waxaad ka qaaday TikTok. Computerkaaga wuxuu ku soo laabtay desktop mode oo hadda start oo aad ku dhufan kartaa.